xogayaha dowladda hoose ee degmada Xudur ee harunta gobolka Bakool mudane Cabdi Fatax Maxamed Abdi oo geeka sirjiraayd qoobadeysoona sirjay jiraayd ku hadlay arrimo ay ku midayeen amniga, caafimaadka, walbarashada iyo arrimo kale bulshada. Usoon intaasay ka daray in awaamir maamulkii hasaareen bulshada eedan ka hoggaansameen walna ku bedeleen. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Mayba geeka faday shirkun jiraayd gobnay geeko taariikhda 2023 meel raayis intii walyar lug warbi xaalado iyo waxyaabo ay wax gabadkii iyo hooyoyinka suuudda maamulka degmada Xudur runtii oo leero kor muddooyinka dambe ay howlo badan la qabaday walbadanna dhimiyeen runtii howlo la qabadaan oo walba meel raayis talaab talaab iski hiigan hadba sidii oo intii madaas la balaayeen garay yallan qowade runtii guulooyin badan oo wax qabade oo wax ku ooleena la deereen jiraan waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda ka kooban oo liba ad ilaa iyo shan qodob oo qodob walbana la dul istaagay walbadan muhiim ah la ku qabaday qodobkooda oo dhaxalgalka ee mar walbana la tilmaamo kor waa guul ka faano kor ee waliba waa goob maamulka degmada Xudur oo isxilqaanka soo biyaw si wadooyinka lambiyada iyo wadooyinka magaalada wadooyinka nadiif ah la markor in isgudubka gaadiidka iyo dadweynaha ka falan sanagada runtii wadooyinkaas laba wadooyin ee muhiim ah oo weelina hayna mar walbana bulshada amaantay waan garab usturantay garab surantay waxyaabaha ku muhiimsan oo wax qabad feeleho mar walbana la tilmaamo kor guul ka faan nabad korna kuma nagtay wadooyinkiisa master plan gisi aad ee magaalada ee wadooyinka magaalada weyno wadooyin la mar karo wadooyin feeleho oo mar walbana amaan mudan intii nagadeen runtii godob ee muhiim ah ay saaso kale maamulka degmada waxyaabaha wal ku qabaday waliba kuma taaytay dhanka oo waxbarashada inaa waxbarashada walbadan la ku qabaday walbadan oo eed muhiim ah la ku qabaday waxyaabaha aan ku muhiimsan oo dhinig walbarashada lagu qabaday waliba kuma taaytay deegaanka siisa ugu dhimaro bantii meel raayis waxbarashada kor lan qaada runtii maamulku soo ku duulow taas deegaanka wayba la ka kordhay mise jaamacad tahay la heer caalami ah oo meel raayis walbadan deegaanka lanka oo manay runtii jaamacadaas oo dad hata macallimiin ajaanib ah oo ku dhakaayaan sababtii ay dadaal sheena lahaayeen maamulka degmada intii la helay jaamacadaas walbadan iyo fikrada la isweydiisay waxbarashada kor lanka qaada fadhi muhiimadeena nagatay intii jaamacad dadkii deegaankii dhalinyaradii walbartii oo dugsi sar dhamaysatay iyo ku faa'iideysanana la helay runtii dhinacyadaas waxbarashadan walbadan lagu awooday dhinaca waxbarashada dugsiyada hoose ee dugsiyada dhexe barulba maamulkii isu dhaqan geliyay marabna garab teegno waxbarashada dhinacaasna ee dad aan ku dhiirigeliyo runtii jaamacadan la helayna guul ee dhimino faa'iido ah guud ahaan bulshada deegaanka aan korortiyo waxyaabaha kale oo kumid ee qodobka kale oo waxyaabaha lagu qabaday waaba kumid ee nadaafadda deegaanka runtii nadaafadda deegaanka waa meel kaliya aan ka muhiimsano shay qaaliinka ah nadaafad laangna deegaanka ma meelka noolada karo meel raas deegaan balaa leho caafimaad leh managada runtii waxyaabo badan ku qabaday nadaafadda deegaanka hadii naga wadooyinka ku weyn magaalada oo mar walba la nadiifiyayo nadaafadda la ilaaliyo runtii wali kale hadduu la ku qabaday nadaafad la kafaano kor ee nadaafaddii magaalooyinka hareer jeesada meeli qashanka la shubaayo gudadka geeska magaalada hayno sanada amsan la shubaayo qashanka la baaldhigaa intii maamulka awaamir ku saar qashankaas taxadar leh la gashay waana la ilaaliyay meel nadiif ah la kashabo bulshadana la ka waagilay mar walba isxilqaan iyo kusoo biyaan bulshada runtii bulshada aad aan fayl oo mar walbana arrimaha bulshada iyo arrimaha meel raayis isxilqaan iyo arrimaha nadaafad deegaankan ku shaqeeyaan in aan dhiirigelinno bulshada mar walba amaan mudan bulshada gaar ahaan reer Xudur nadaafadaadna walbana la qabay maadaama xilli roobaadkii walba hadhowin jirooyin intii la nadiifiyay maamulka soo kaalada meel raayis ururi bulshada isu degmada ku dhisanay isu kaalada walbadan lagu qabaday dhinaca kale maamulka degmada wayba wal ku qabaday dhanka caafimaad waliba lagu qabaday dhowrno runtii oo hadda
mar walbana maamulku isu ka dardaarmaayo oo dhaqan geliyaw runtii baaqo badan iyo awaamir laha ku saaray awaamirta laha ku saaray dhanka caafimaadka lagu matahay daaweyn dhii intii magaalada laga gala korno meel rais farmashiyaalka iyo walwalba iyo raashinka nafteeda la kontrolo quality control iyo marob la ilaaliyo la kontrolo nankii walyaabo dhii iyo waxyaabo sharci darro la kaarwaan awaamir maamulka ku saaray lala xisaabtami doono meel rais lala xisaabtami doono runtii waa guddi bajar guddi caafimaad ayaa ku dhisan degmada guddiga caafimaadka iyo la kaalay wasaaradda caafimaadka guddiga caafimaad iyo intii lan sahil saaro mar walwalba oo caafimaad darro sheenowna la kontrolo la ilaaliyo awaamirtaas iyo baaqas mar horan maamulka.